ii ragisdaynayo qaabiil baa haabiil dayn lahaa daaroodo keligiya waxa laga qaadi lahaa bal dibin seexadka rab ku bici doonta iyo dhaankale aanu timi doono dhegaysta daarood saddex baan u qaybi saddex waraabaan ka soo qaa waraabahan dilay meesha ka qosay waa ogaadeen intaunaqsaday buu la helay gacantii dheerayd baa la yaada wabijibuu ku guulaysa gadana waa badbaadiyey halka gatudallaana halkana saxaabiyaan ka soo qaada xaga laga socay baa la yaada intauu nuqsaday buu la helay gacantii dheerayd dimbiilaha ka kacay inaa absanay dhihidirirkiisa dhulkaynu qabtaabuu rabaa oo dhammaystiro deeldeeli maayee sanaag dhab ugu faallo nebigayga meeshaan la rabay dhaarta kacaya waraabe la teg la teg la teg bartay kadib waa kuceeb waa mareecaan waa tol waa sareer tala waraabaha aamusan waa harti waraabaha kacyaya ka aamusan kee la qaatay baa la yidhaha halkan waa kismaayo waa tii ragu kala adkaaday waa tii axmed maleo tuurbool ka cayaaray mar hadduu arnaayga ka diray iyo helunaar doqon hore haddii uu ahaa maanta waa dir cidle waa ogaadeen degil iyo kulay mirifla tahay dawlad baqas nin waliba dalkii uu lahaa calan la boonjo meeshan kismaayaa la yidhaahdaa waa olombic itusoo itaabsi baa la yidhaahdaa barta kulanka iyo iyo geeraheeda ayah